xaaska wiilka curadka ah ee madaxweynaha Mareykanka ee lagu magacaabo Donald Trump Jr. ayaa dalbatay in la furo. Vanessa Trump ayaa 5 caruur ah u haysa wiilka madaxweynaha, waxa aanay wada joogeen ilaa sanadkii 2005. Trump Jr. ayaa kaalin mug leh ka qaatay ololihii doorashada madaxtinimada aabihii, balse markii la doortay waxa uu ku haray magaalada New York, halkaasi oo uu kala waday ganacsiga aabihii. Sida ay qorayaan warbaahinta Mareykanka, Trump ayaa dacwad ka furatay maxkamadda New York, waxayna dalbatay in la furo si shuruud la'aan ah. Wiilka Trump ayaa ka mid ah dadka baadhitaanada lagu hayo, kaas oo ku saabsan fadeexadda faragelinta Ruushka ee doorashada ka dhacday Mareykanka 2016. Wargeyska New York Post ayaa soo daabacay warqad ay wada qoreen lamaanaha, waxayna ku sheegeen in kadib 12 sano oo ay wada joogeen ay hadda rabaan in ay kala tagaan. Warbaahinta Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in reerkan ay ka dhex jirtay dhibaato ku saabsan safarada badan ee Trump Jr. iyo sidoo kale sida uu u jecel yahay isticmaalka baraha bulshada. Bishii hore, Vanessa iyo hooyadeed ayaa isbitaalka loola cararay kadib markii ay fureen warqad ku socotay ninkeeda oo laga helay walxo daqiiq ah oo aan la garanayn waxa ay yihiin.